gudoomiyaha dowladan Suusaf Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaad war ka soo saarteen saddex suxufi oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Maxay ahayd ujeedada war saxaafadeedka suxufiyiinta ka soo saartay? Waa runoo maalintii shalahayd qoraal yaroo war saxaafadeed aynu kasoo saarnay arintii suxufiyiinta xidhnaa. Saynu ka warqabnana 13 April 2022 maalintii la xidhay 15 suxufi ilaa maanta, si dhow ayaan ula soconay arintaa iyo kayskeeda iyo sidee u socdaan. Runtii baaris dabadeed waa tii 12 suxufi la sii daayey. Saddex suxufi oo kale ayaa ku hadhan weli jeelkii oo arintoodii baaristoodii lagu jiraa. Marka ujeedada aanu ka hadlaynay ama arintii aanu ka hadlaynay aanu muxuu aha shalay tala soo saarnay, waxay ku saabsanayd un macnaha in iyada oo la ixtiraamayo xoriyad qowlka, maadaama aynu nahay dal dimuqraadiya, maadaama aynu nahay dad dastuurka Soomaaliland ama sharciga Soomaaliland u ballan qaaday ama u damaanad qaaday inay mar walba xoriyadu qowlku hadalku uu xoriyad yahay, in macnaha laiska soo daayo oo muxuu ahaa la sii daayo muxuu ahaa suxufiyiinta xidhan. Isbana sida ka warqabto saxaafadda Soomaaliland process dheer bay soo martay, waqtiyo kala duwan bay soo martay, maraaxil kala duwan bay soo martay. Maanta waxaynu maraynaa heer aynu beesha international community iyo beesha caalamka iyo cid walba hay focuska iyo indhaha aynagu hayso, taasoo u baahan in aynu iswaafajino waxyaabaha aynu ku faanayno ee ay dimuqraadiyadu ina farayso inaynaan marnaba ka hor imanin. Tusaale ahaan, doorashooyinkii baynu qabsanayna waddankii baa nabadgelyaa, xoriyatul qowlka iyo saxaafaddii Soomaaliland baa shaqaynaysa. Marka waxay mar walba muxuu ahaa suldaara ku tahay arinta xirista saxaafaddu, waxay suldaara ku tahay muxuu ahaa qarannimada iyo muxuu ahaa waddankeeni ay ku tahay. Marka baaqa aanu soo jeedinayna ama arintaan mar walba ka hadlayna waxa weeyaan uun in suxufiyiinta xidhxidhan si degdega xoriyadoodii loogu soo celiyo. Saad ka warqabto process baa jiray lagu baaray ama lagu soo eedeynayo xeeraalinta kusoo eedeynaysay. Processka imika wuxuu socdaa muddo ku dhow bil ku dhowaad. Runtii waxaanu aragnaa inay muxuu ahaa tahay dee garanaysaa arrin aan aada u fiicnayn, sababtoo ah waxaa fiican haddii suxufiyiintaasi lagu hayo kiis oo ay dembi ay gareen ay jiraan sida xeerilaantu sheegayso, in hore degdeg maxkamada loo keeno dabadeedna aanu rumaankooda 7 cisho aanu ka badanin. Waxaan ka warqabnay in maanta la keeni lahaa maxkamadda oo eedeymihii muxuu ahaa loo soo jeedin lahaa muxuu ahaa saddexda maxbuus ee ku xiran jeelka. Maantana waxay ku maqaalaa dib baa loo dhigay oo maalinta sabtida ayaa dib loogu riixay. Marka baytul qasiidka ama ujeedada aanu ka lahayn waxay ahayd uun nimanka saxaafadda ah ee u xidhan arintaas in si degdega xukuumaddu xil isaga saarto oo la sii daayo. Gudoomiye, waxaad ka shaqeysaan arrimaha bulshada iyo arrimaha doorashooyinka, qaab noocii ayaad uga hawlgasheen arrimaha suxufiyiinta? Maadaama ay sool janaa member naga tahay, arrimaha bulshadana aanu aada ugu faradhudhuubannahay, arinta ugu muhiimsan ee aanu adi jeeraaday ama aan mar walba wax iska weydiinay aanu doorayno xitaa inaan ilaa heerka baarlamaanka aanu socono waxa weeyaan arinta sharciga lagu xukumayo saxaafadda lagu xukumayo, oo runtii ah binary koorkii oo ah dee xeer ama sharci hore oo muxuu ahaa waqtigii dowladdii Soomaaliya wax lagu xukumi jiray. Laakiin maadaama aynu inagu marayno dee qarnigii 2020-aad 2022-aad aynu marayno, waxaa fiican in saxaafadda xeerkeedii madaniga ahaa ee hore loogu xukumi jiray ama muxuu ahaa sharcigii dhammaystiran ahaa inaynu kaa lagu xukumo xeerkan binary koorka muxuu ahaa aynu muxuu laga daayay lagu xukumo saxaafadda. Dambeyntii madaxweynaha Soomaaliland oo baarlamaanka la hadlay wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka oo tilmaamay inay waqtigooda ku dhacayaan, inkastoo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradkiinu ay arrintaasi ku kala aragti duwanaadeen. Idinka Suusaf ahaan maxaad soo jeedinaysaa? Muxuu ahaa ku maqan madaxtooyada iyo commissionka iyo axsaabta arrin aa khusaysan weeyaan. Laakiin maadaama stakeholderskiinahay ama aanu nahay dadkii qeyb ka ahaa arrimaha doorashooyinka, waxaan ku baaqaynaa inaa doorashooyinka waqtigoodii dhaafin, in doorasho kasta waqtigeedii lagu qabto, taasaana sumcad iyo karaamada qarannimada Soomaaliland ay ku jirta. Marka waxaan oran lahaa doorashadu waqtigeedii ha ku dhacdo oo waqtigeedii ha la qabto, mid kastaba noocay tahayba doorasho. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir
hal shan eber